السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقالي قوائد سلامي ميلو البادون قد عاليز كتوبتين وولا شي نحبي تانل كان قد داوني سنوا حبي لايف ستال أصحابي انت إلي جوك تسو دواد انت إغو عصب سو دواد انت صوصع تسو دواد دمان تينا وايدين جعل هاي قلب فرنق نيت لافك سو دواد ولا ليق عن جعل هاي أيامها واسكب مشغولي سوري وحما يعني لو دو بروح ما مشغول واسكب مشغولي سوري هذا الكائر رمضة وحما سوق لنا لكن شاء الله قلبتي وحيدين سوري أصحابي ما شاء الله تبارك الله كريمو إني على بان وادي أباي سال سعتين وأركتين مدن كهر دعاي فيديو واد داوتين إن شاء الله لو إيه طبعاً سامخ لك مركو سود وهي سود إيه مركو فيديو جاي ما تحوك ساب سنة فيديو جاي سو سامينا فيديو جاي درتيس وكسو على مرك هذا لو عن دهاي سفيا إيه دقيس تفيديو قد ميسا أضوء قد ميسا نحك بيحن وحول بقد ميسا إن شاء الله بيد الله كريم ولا ليك عن جاء الله وايدين سلام مرت دمان تينا سلام تكدب سالة سعتين قبر استرالي جوكتا أباية إلى قير هسي إذا إلمهد إلى حفظه أي آمين تا إلى درتي سالي آمين قفك الآمين المحال داين هرسا ما لهم هذا قفك دارتي قفك آمين وايكحن بكوز قفك هدو كو دارت والله بلاي تلا ما تدون كو دارنا هدا أذي آمين ويس أذا كدرا أسي هدو بان كو دارت أسيك ديوه سما مارك أنين والي آمين إلى درتي سالي آمين أنين مسؤولي دال إسارة علاسة كوري ما شاء الله الحمد لله وانك فرحسنا قف أباية شوشال ميديا إغلا سعتي يوتيوب إغا براتي كومنت تيجي دانك كومنت تيجي النمبر كي يجي دال بتاع أوديك أنا خوف كي يجي دال بدل النمبر كا إيه صدر أباي وأوديك ولا بيم الشيء جاي قاس ولي بل نمبر كي برايفت كا أوديك والله يا أباي because say أمين تي أبو ميلان جي واي نمبر كي أودري إيه صدر هذا خوف كا راح كتوك هاجا بان كرا تلو كودي بان كرا وحوك سؤال كرا مارك ما شاء الله تبارك الله قبل بدل أنا قانا لوق إيه صدر وحيا با قاركود مارك عن سمي مس إيه فهم وين أباي محاسب مس أوكل أوديك ما شاء الله تمشي هرت وحنا ولا جبرتا ما إحنا ولا فائدة وحبذا ولا ولا كل ما دب داف الديار إنه قوي شاشة الميديا مرة هذا صار قشط دب داف إن الديار إنه خدته أصحابي عايتني أمان وإنا أود القاعدة تا مرك أيضا صص تهاي أباي ألعبتي لعكتي هواليدي صار دكتي وصو قاعدة وهو أديك إن شاء الله واتا قبل قبل دي جنانتك أم بوست ده ديجي أو ألعبتي ده أدري إن شاء الله 7 days أو 14 days يعني وحيدا طبعا أفر بر عم تدبر جدود وجاري ألعبتها إن شاء الله إن أود أقصيها بنا أباي ألعبتي ده أجرته إلى أوبريا أباي وأصبرني ما شاء الله تبارك الله نمبر كده هاي نمبر كده أفر لا تسوى أصل هذانا وصعب كده أنك وصعب كده كشيء كيسنا مرك أدي هذا أفرحسنا برشدة هذا يصدى إيدي آمنتي إلى قير هسيو أصحابي مرك وحان رب وحان ربا إنا إذين شيغو فيديو غاس مرك الساعة وصوت ديجي أو إسلام مرك من دمك صابرين أصحابي كومن تيجي كوات كيلات كيس دحات عايتن وهاي عايتن عاد وأنا هرت سوشيال ميديا أماده صوت جلي بتوين وماشان دت في عن إدت حن وحول والكل ما أصحابي لبعتم مالها مرك جست وحياة بونتك عن رب إنا كحضله عايتن تد هذا مرة بإنا كحضله لكني وحي وقص بإنا فيديو صادو عن جبر داس أسواقته أنا في قرالة قارن كل ويتر ترتهرته هل قرال بس حد كجرا أملاينا أو جبر ولا شيء أسو جوابتي هاي هذا قفك هر مرك اسمك حنت وحساس عمل على صار هاي مرك جبر دواء وعي وحنا داس كده فبايا تتكه أسو جوابين قبل بدن وفمل قرابة يعني أصحابته dad badan soo jawaa aan waxaan dhahay qofkii isoo caaya loo jawaabin because caaytanta marmar aan loo baahan yahay sama ana noqonaya la shaqo hadii lagu soo caay bisay ada social media imaadimaano ay ama ina diyaar noqoto waxaas wax ka darna la isdhahay laakiin waxyaaba ay isoo dhahay aan xalay kasto aan ka gubtay bontiga saara waa inaan ka hadlo kaasa ii muhiimsan ani hatta hadii wax kasta dhilad wax mu arki lahayn gabadhii ay isla markort caaytana soo dhacday نايا أوف بحي علي سو قري كدب قرار كلي سو قرتي مرب إنا حتى أفكي سو مري وحيا بقارة سو قرتي أصحابي أفكي مسو مرين كري بيكوس وحقف مسلنا أم قف دمير له أم قف إسلام نكهد لماها مرك أنا وحكة تعود القاضنا بيكوس أنا إما السوشيال ميديا أنا سو قلي ده هرتي جرا لعاي وحكة تلو صمي وحكة تلو تلمامي أنا مؤهر قف لعاي سو ما بيت هذا إلى يعني وحك كسبنا يسا يعني دم بيو dib weyn isku geynisay because labada garba malaa'iga saaran maanta dhan waxa ku hadleen waana loo qoraysaa ma iyo mal qiyaama ah xisaab jirta wax walba adiga aad dhahday hore ku jirtaa baayo taas aan ku leeyahay marka waxay ii soo qortay bontiga aan ka gubti ah waxa ay saabe inaan idin sheego waaye hooyay soo aysay
because maanta ani haday caayn lahayd waxay rabtay idii lahayd wallahi inaan video taas soo duubi lahayn videogan waxay igu qasbay just hooye soo caysay qofkii waalid ahayn waxaa dareemaa qofkaas inuu nolosha ka dhacay meesha ugu dambeysa ama qof ay cabsan ay tahay ama qof oo saaqad yacni qof saaqad naxaada yacni qof nolosha dhan caadi yacni ka baxsan ma fahanteen oo horumar iyo caayitin iyo waxba lahayn waa qofkaas because iid hooyaa dhashay hadday wax dhashin hooyo way noqonay ama hadday dhashin wayba tahayba waxaan dhihi lahay gabadhaas oo faadama zahra uu qoran tahay faadama zahra uu qoran magac ay wadata fiicana talo magac faatima binti rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam zahran anaa bili dhahay idin hor fadhiyo marka ma dhahay ani samadeydu waa ima ku faanay taas camal samama ma aha mana rabi inay samadeyda naqato waa ku xumay maadaama ee magaciga ay wadata faadama zahra ay ugu qoran tahay kolley hadda haday bedeli doontan iyada u taala because qofka jaraa'adii adi aa commenti aa kusoo qortay aa lalahaada horta wixii way soo qoray anoo wadada sas dukaankii usoo xiraay soo baxay aa comment uf naaya bax afur wax lalahayn ay ii soo qortay waxaa ka baad comment kala soo dhacay markaas xaas dhahay guriga iska soo aadiba guriga markaa imaaday isla markii maqrabaa wadada lii usoo aadima waa way si qaatay commenti xun ay soo dirtay oo hooyo ay ku caynaysa marka ani salaada dukuday isla markiiba anoo rabo inaan fiiriyo oo marka aan akhriyo sugaadha intay gadhigtaan shaydaamadu ah oo ilaahay ka cabsanayna waxaa rabib inaa qaybta ee hooyo ku cayso wallaahi aan screenshot ka qaato laakiin nasiib daro way tirtirtay laakiin waxaa ku dhihi lahay horta waxaa tahay awal shay qof oo subscribe kuu saarin oo gambaleerka furanin videogay sikin maugu dhacay taasaa horta hubaa because maanta views ay siinaysaa videoga saas markaa usoo dhiga wuu kuu soo dhacaa waana daawataa waana dhammaysataa taasaa hubaan viewsna banaa idlaa igu siinaysaa axsaan abaalna makaaga hay ma fahanteen subscribekaaya halka xaba ay saarteen la noqo haddaa sheegays anaa waxaa idhaha subscribe ku raadinaysaa waxaan dhan qof aan subscribe raadinayna meeshaa maba soo galabo bismillahi irahmaan irahiim markii lahadlaayaba subscribeka iyo saara sheerta liked commentiga waaba la leeyahayba ma fahanteen waxaasaaba meesha loo soo galayba marka walaasheeda waxaan ku dhihi lahaa haddaa qof muslim ataa ilaahay ka cabsanaysa waalid ha u gafin ani mana ku caynayo waxaa adi dhahday ma ku dhahay because dad fiicanoo nadiifa igu xiran dad asxaab aad iyo aad aan u jecelhay asxaab nadiifa oo noocaag ama lahayn oo adi dulyaa tahay mugtaa qof waalid ah ilaan dulyaa ku tilmaamo wallahi wax kale ma dhahaye marka adduunkan sidiisaba mar social media ma soo gashay wax badan halka adoo asxaab waxaa idin sheegaa raali noqdo warka haddaa idinku badin social media adoo ahayn hataa oo banaanka jooga cada waa leedahay awal shay dadku jecel iyo dadku necebaa leedahay qof waxaa jira hataa si kal ilaaba aad u danaynaysid oo saacidaysid wax walba aa u sameynaysa oo cadow kugu noqonayo waa la arkay wayna dhacday taas caadi ahayd haddana social mediana inaan cadow ku yeelanayna moog ma u qabna moogtahay wax kasta moog ma u qabi ani wax kasta waa ogahay markaan banaanka joogin cadow waa lahay markaan social media soo galan inaan cadow yeelanayo taas laga maba laga seexanayo waaba ogaabsada wadka inaan dhimana uhuba aa uhubaa waa loo baahanya marka dadku jecel iyo dadku necab inaa heshid waa wax adduunka ay ku dhisan tahay ma fahanteen marka maadaama subscribe aa saartay oo gambaleerka aa furatay oo videoga kuu soo dhacay markii saan kugu soo dhaaba adi aaytan aa soo qoraysid taas adi leh culeys iyo qalbigaaga damiirkaaga aa ku siisay ma fahanteen laakiin wax meel ku yaalo waay yowmal qiyaama aa xisaab jirtaa abaayo si fiican ii soo cay horta ani haddaa aysid aqoon iyo malid iyo ma taqaanid inkees haddaa itaqaanid hataa wax ay iga qaaday sidaab iska yarba haddaa xumaato weyn ii haysidna caadi waa isoo raadsan kara oo adi itaqaan oo lambarka haysidna caadi ii soo bareeraan ku dhihi laaye maaha inaa meel oo video aan soo dhigaa ka caytatid ani hataa saarabta kor ii hoos ii soo cay wallaahi maku xumaanay laakiin jasta markaa hooyo wax ka sheegtay hooyo wax ka muhiimsan malaa hooyo qofkii ay qof damiir le maha waxaa idhaahdeed kale haddana waxay idhaahdeed gabdhahan islii aa dhaanjinay aa idhahdeed gabdhahan islii anaa ka mid ah ani gabdhahan islii joogaa dha gabdhahan nairobi a ka mid ah abaay taasay kaa hoos bixin gabdhahan nairobi way shaqaystaan dukaamanay leeyin way shaqaystaan ganacsigoo dal iyo dibadoo u shaqaystaan anina ayagaa ka mid ahay gabdhahan nairobi aan ka mid ahay ma fahantay ma aha ani inaa gooni aa ugu baxsanahay taasna kaa hoos bixin marka commentiyadeeda hadda wax badanay soo sheegtay asxaabay ma rabo inaa inta kusoo dhaha caayitantana ma rabo waxay iidasha ani afkay maba soo qabanayanba mana soo marsin kari because qof muslim a waxaas ma ku hadlo qof islaana ilaahay ka cabsanaya diin leh waxaas ma ku hadlo ilaahay qur-aankiisa wuxuu dhahay asxaabay haddaa hadlaysiin wax fiican ku hadla haddaa wax fiican ku hadlayn iska aamusuu dhahay marka afadaali waxaa fiicanaad iid gabadhaan inay iska aamuso hadday ina cabtaata subscribekeeda la noqoto gambaleerka ay furtay la noqoto ee caayitanteeda ceshato ma aha mahano si fiican ii soo ay
waalidkay hadaa aysina adaa qiyaamo lagu su-aalaa ma fahantay adi hooyo way ku dhashay adi hooyo waa tahay ama waa noqona haddaa noqonin waa noqona ama haddaata waaba tahay hooyo hooyo qiimaheeda waa ognaha anaga dhan qof hooyo ogeen ma jirto hooyo qaali waaye hooyo wax dhadheele ma aha anaga dhan hooyo wayna dhashay ilaah noo deystay jannad firdows ilaah ku waraabiyo hooyo waan nahay anigu ilmaa dhalay alxamdulilaah hooyo qiimay leedahay qaayay leedahay waa qof qaali ah ummadda nabi maxamed soomaali weyn way og tahay marka walaashay ma waxaan ku dhihi lahay wax iskula har ani hadda aysid si fiican iisoo ay ma ka xumi wallaahi because anaa imaaday social media ay amaan anaa diyaar u ah ma fahantay laakiin hooyo bannaanka ka mar hooyo ceeb waaye xaraamay kugu tahay taasna makaa cafinaayo hooyaday macaanaa u gaftay makaa cafinaayo saas ula soco maasha allah marka walaashay waxaan ku dhihi lahaa ilaah ka cabso oo rasuulkiisa ka cabso oo ka labo rakaca duko ilaah way cafidha qof maame weyn wax kaa galabsana aa soo caysay adima ugu horreysa dad badana hooyo u gefaa ogahay dad badana hooyo ayaa ogahay social media intaan soo galay wax badanaa arkay yaa marka waxaan dhihi lahay gabadhaan wax iskula har ilaahay ka cabso wax kale maku dhahay ilaahay ka cabso ani wax kale maku dhahay walaashay yaa gabar soomaaliyeeda taa af soomaaliya soo qoroysa weli walaashay ku dhuway axsaani abaala ku sameynaya anina taa adi sameynayso axsaani abaal makaagahay ma fahantay subscribe-kaaga la noqo commentiga ha isoo qorin ay ama waxaa rabtid ay subscribe hadda ayagana waxba ma isoo gaaraymo haddaa subscribe ii saartina jazakallahu khayr maku dhahay shukran maku dhahay ha kuu saarnaada gambalaalkan ha kuu furnaada video markaas saa usoo dhig aytun soo qor abaal because inti intaa laga shaqaynayo soo moogid qalin iyo buugaan loo haystaa waxaa ku hadlayna dhan waa la qoraa anaga dhan abaay marka maasha allah abaayada aan ku dhawayn kalgaceyl ma ku dhawayo laakiin gabar soomaaliyeeda tahay haasdhiin ani mana kaa cabsanaayo ilaah qafuur raxiimkaa ka cabsanaa fiidiyogan adaa igu qasbay inaan soo duubo just markaa hooyo soo caysaa xoogaa yacni ka xumaaday ma ogiya ani caytanta ay soo caysa wax muu arkaaye marka asxaabteeda qaaliga ka raalli noqdo gabadhaasaa wax u sheegaay gabadhaasaa wax fahansiinaay dadka dukaan hadday sameystaan ee shaqaystaan ceeb maaha kac shaqaysa gabdhaa shaax kariya gabdhaa cunto wareejiya suuqa waa la shaqaystaa dadaa barabaraha ka shaqaystaan adi aayad malihid wax aaqabatid malihid waxaa laga yaabaa mar afkayga inaa waxaan soo mariyeen nolosha waa ka dhacsan tahay ilaahay nolosha saxiga ha ku tuso xaqa ilaahay ha ku tuso wax kaleo ku dhahay male because maanta haddii gabar ganacsata mas shaqaysad aad tahay waxyaabaha qaarkood ma soo qorleen yaa waxaa dhahda gabdhaha nairobi aa dhadhaanjinay gabdhaha nairobi anaa kamida of course ana gabar nairobi joogta ah oo dukaanle oo shaqaysatay dal iyo dibida wax laiga soo dalbadaa saa ujeed waa kana dhaaga macalinku abaay dhaaga macalinku inaa alaab aan boosti geyno meel wa adduunka alis qof ay kaseen isoo aamin alaab lacagiisooda u adeegooy alxamdulillah wanaageegi kalsoonideeda iyo ilaahay ku xirnaashaa aan ku helay intaas moogido qofkii ilaahay ku xiran dad fiicana ilaahay kusoo hagaajinaa laakiin ayadoo adoo fiican sembar dad fiican ma helaysid asxaabe adoo nadiifa oo fiican maasha allah ilaahay ka cabsanaay qof fiican mar kasta ma helaysid wax xun waa kaa hoos baxayan dad xun waa arkay kuwaas laakiin yoma laa yanfacu maalin walaa banuun ilaa man ata allah biqalbi saliimaa dhahay maalin maal iyo iyo ilmi iyo wax familka wax kuu tareynaa jirta oo qalbigaaga nadiifka aa ku meel maraysid marka qalbigaa nadiifsaa ku dhihi lahay waalidka uga feysidna jooji waalid ha caynin hooyo waa qaali waa kugu celcelina adi ilaan dhulka ma kasoo bixin geed ma dhagax ma tiid hooyaa kusoo foolta hooyaa sagaal bilood caloosh kugu soo sida aa walaac aan arka kuusoo martay marka ilaahay ka cabsaan ku dhihi lahay wax kale maku dhahay ani ma ku caynaayo ma laga yaabo caytintaada inaan inta soo saara hataa because ilaaha qafuur raxiimka ii jeeda qof banaa cidle wax iskasoo duwaa qofkaasa isoo cay dhahayna ma jirto faadama zahraa la dhahay gabadha commantigeeda hadda taawa ku jira kii ugu dambeeya gabar walaashay usoo jawaabtay adduun dhan waxay ka bartay af ur iyo caytin waaweynaa ka bartay af ur iyo caytin waaweyn intaasna adi lahay afkaa uraay kole qofkii af ursha asa afkiisa uraay ani waxaan ku dhig sorry waxaan ku dhihi lahay hooyo ka har ani waxaa rabtid idha ani hartaada taaganahay maamaa tahay dhaada maamu weyna tahay alxamdulillah ilaahay iga dhiga maamu weyn owlaad ilaahay isii yaa alxamdulillah ku faraxsanahay hooyo inaa noqdo maamo aa noqdo cimri dhee ibaasub ilaahay isii weli wax badana ay dhiman yaa maamo weyn inaa noqdo ayay noqdo oo weliba usha saas anaa uu socdaa rabaa inaa ilaah i gaarsiiye hadduu ilaah i gaarsiiye marka walaashay video waa ku dhadheera asxaabteeda qaaliga raalli noqdo insha allah intaa ku kulmi doono video waan video xiga gabadhaasaa wax fahansiina wax u sheegaya haddayba iyada wax fahmaysa ay damiir leedahay waay ma fahantay ani kolley subscribe ii saartay gambaleelkana waa furatay videogan hadda daadir sasu kugu soo dhaca sida shalay camal minid aa soo olina kuu soo dhaca jawaabtaada iska soo wadlay adi waxaa rita soo qor diyaara u ahayd
ملاقيها مركلا إن كاس وحضلا لكن وحكا أتصنع كمان تواصل قرتها ترترين ركنا مذا ذا الحاول ناقنا مذا ذا يا ناق كرتلا أسكريك عايتنا سوق قرتها ترترين وحاق ترتر أذاك because وعبس تمانا قف كان وعانا وانا كعبسنا ما حاب عبس إلى قف رحمك كعبسنا قف بين أدنى كعبسنا ولا جا يا أو أدي عمل حارة كادنا مسؤول قلا أدي عمله هك عبسنا قف رحمك عبس كيكو أبو ري قلك جام كاني أو إن ده وحق عرت سنة وصلت كانت دجا وحق مش أفع حق عند لو إيه جامها وكذا أدين كان نقصي الحمد لله شكرا كاس كعبس أول شيء إيش فيك أنت مجنونة ولا إيش خاف ربي يا بنت الناس أنت يجرى على نقض أصحاب هذا حوجا كل هذا جست هاي اللي هو أنت عسنا أنا هيسو عيسابيني مالن لكن هاي أمان هسيسة هاي على عينن قاري نظر إذا كنت عارفه إذا كنت تجاي السلام عليكم ورحمة الله وبركات أصحاب يجرى على نقض إن شاء الله قبل داس فهذا نزار اللي هو سأكتاي وين جا ونجارة فيديو جيجا مرك السلام عليكم.